بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعن ونكسن داوديال هل كان وبرتا إنه كلنا يوتيوب كأنه حركة ورارك برامج كان قد بدأ ندك كوسو قد بدو نيات كده ودون تان وحكم من نقونا يا تلس كعيد مدى حركة دالك طلاب دق أيو قاضي يا كذب ويركي فشل مية كوع الشعب يكو قاضي مقادة مسجواء قبل كجل جدود حقته ويركاس قصرها رسم جاء كذا شيء وحيابها لقى قرية oo faahfaasanaya halka idin kugu baahi doona waxa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya Ali Jayto Cismaan war dad badan ka yaabiya ayuu shaaciyay gobolka Hiiraan waxa ka bilaabanaya howlgallada ka dhanka qawaariijta fila Soomaaliya waxa ka socdo abaabul xoogan haddaba halkee ayuu daaran yahay qorshaha laga leeyahay iyo xogii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boga doontan maxay yihiin waxyaabaha la gudboon fila Soomaaliya si looga adkaado Axmed Madoobe iyo xulufadiisa waxa kale oo barnaamijkan idin kugu baahi doona isla markaana qodobada qayb ka noqonaya Axmed Madoobe waxa uu durba bilaabay abaabul xoogan oo ka dhana fila Soomaaliya isaga oo wali ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya maxaad kala socotaa in diyaarad kale oo qarsoodi ay soo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland Ethiopiaanku wali waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha rasmiga ah oo ay leeyihiin iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkan idin kugu soo gudbi doona haddii aad ugu cusub tahay daawada nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee hilmaamin si shargare oo saaxiibada la wadaag qaybta hoose commentigana waxaad nagu reebtaa aragtida saliimka aynu ku bilowno magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa iska caabiyay oo ka hortagay weerar kooxaha qawaariijta al-shabaab ay ku soo qaadeen magaaladaasi weerarka oo ahaa mid qorsheysan oo ilaa iyo dhowr jiha ka yimid ayay ciidamadu iska caabiyeen iyaga oo diiday damicii kooxda ahaa in ay qabsadaan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa qiyaastii 28 kilomitir waxa ay u jirtaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud magaaladan dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u soo weerartay kooxda qawaariijta al-shabaab waxaana lagu gaarsiiyay jab xoogan sida aad ka dheehan kartaan muuqaalkan daawade waxa halkan qawaariijta loogu geysanayaa jab xoogan sidoo kale xogo kale oo xasaasi ah ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo culculus ay ka dhaceen aaga goobihii lagu dagaalamay kuwaas oo jab kale oo baaxad lagu gaarsiiyay kooxda qawaariijta al-shabaab ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka waxay caawa mudan yihiin bogaadin iyo u hambalyeyn maadaama ay jab xoogan gaarsiiyeen kooxihii naflacaariga ahaa ee isku dayay in ay soo weeraraan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalkan la isaga difaacay damaca qawaariijta horkacayay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in shabaab laga dilay tiro kor u dhaafay ilaa iyo 30 maleeshiyad ah kuwaas oo qaarkood lagu dilo duqeymo culculus oo dhacay kadib markii ay ka baqa caareen aagii lagu dagaalamay oo dhulka hawdka ayaa looga daba tagay sida aad arkaysaan waa ciidamada xoogga dalka oo si baacsanaya kooxda qawaariijta ee shabaab sidoo kale waxaan idin haynaa xog kale oo la xiriirta dagaalkan iyo waxyaabaha dhacay warbixintan ila daaw ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirka deegaanka oo dhanka cirka ay ka kaabayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay Soomaaliyeed ayaa fashiliyay damicii guracnaa ee qawaariijta kaas oo ahaa qabsashada magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ciidamada qaranka ayaa cashir u dhigay maleeshiyaadka la soo qalday
waxaana gaaray jab xoogan oo sababay in ay ka cararaan meydadkooda. dagaalka oo ahaa mid culus ayaa marnaba u suuragelin qawaariijta in ay gaaraan yoolka damacooda kadib markii ay diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ku garaaceen gantaalo lala helay. maleeshiyaadka qawaariijta ee ka baxsaday aagga dagaalka ayaa markii iyo degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasna mar kale jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyay qawaariijta nafla caariga ah. sidoo kale diyaaradaha ciidamada cirka ayaa gurmad caafimaad sahay iyo saadba gaarsiiyay ciidamada qaranka iyo kuwa xaqoodirka deegaanka ee jilibka u aasay gulufkii guracnaa ee qawaariijtu ay soo qaaday. howlgallada ka dhanka kooxda qawaariijta Al-Shabaab ayaa ah mid si wada jir ah looga qayb qaadanayo cir iyo dhul, waxaana diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ay sabab u noqdeen in laga tallaabsado baqtiga qawaariijta oo tirabeel ah. Maxamed Cabdullaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Masagawa, Galgaduud. daawade halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna daawade ee ha hilmaamin sii share gare oo saaxiibada la wadaag. qaybta hoose commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka ah. magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa weli ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana halkaas uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyay oo uu ku doonayo in uu ku qanciyo dowladda Kenya si markaasi meesha looga saaro madmadowga u dhaxeeya isaga iyo Villa Soomaaliya ee muddada jiray. xogta arrinkan oo dhammaystiran barnaamijkeena kan xiga ayaan daawade kuugu baahinaya. balse marka gobolka Hiiraan, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Jeneraal Khalid Cabdullaahi Cumar, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalolshe waxa ay bilaabeen howlgallada ka dhanka qawaariijta ee ka soconaya gobolka Hiiraan. waxa ay kormeereen talisyada ciidamada xoogga dalka ee halka ku yaala, iyaga oo sidoo kale la hadlay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan aagga gobolka Hiiraan una qudbeeyay. waxayna u sheegeen in loo diyaar garoobo dagaalka tooska ee ka dhanka ah kooxda qawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in laga ambaqaado aaggaasi. Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyaha macawisleyda gobolka Hiiraan ahna la taliyaha ama u qaabilsanaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee macawisleyda ama ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ayaa si cad u sheegay in la laba jibaarayo howlgallada ka dhanka qawaariijta ee ka soconaya aaggaasi. Cali Jayte ayaa soo jeediyay in la ambaqaado dagaalka tooska ee ka dhanka kooxaha qawaariijta ee Shabaab. Villa Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo markaasi lagu kaabayo howlgallada ka dhanka qawaariijta ee dalka ka soconaya. daawade halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. amaana Allah.